aanu ama booqasho oo aanu ugu talagalnay inaanu ku booqanno halka uu marayo dib u dhiska stadiumka Muqdisho oo ah xaruntii isboortiga qaranka ah ayaanu booqasho ku nimid. Booqashadaasi waxay la xidhiidhaa inaanu sidaan sheegay ogaano meesha uu marayo iyo sidoo kale iyo in la dardargeliyo la dhammaystiro iyo sidoo kale inaanu fiirino warar bulshada ku jiray warbaahinta oo ah shaqadii stadium Muqdisho waa la joojiyey inaanu iyadana wax ka ogaano. Waxaad aragtaan shaqadii inay socoto, shaqa markii meel dhisme ka socdo waqtiyada qaar waa interfaal uu dhici karaa, mararka qaarkood meel la sameeyey intay ka qalalayso waa la sugi karaa. Markaas hawshan way socotaa stadium Muqdisho, cid joojin karta ma leh. Mashruucyada aanu annaga ku wadnay dowladdu waddo wax saamayna kuma laha shabaab iyo argagixisadu mana joojin karaan. Mashruucu wuu soconayaa. Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeed ba inay brobagan u sameeyaan argagixisada, inay brobagan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono. Haddii wax ay jiraan dowladdu waxay baari doontaa, haddii kambanigu uu ama qadaraasa ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galayna tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa warbaahinihii baahiyey factiskay u hayaan shaqadii inay joogsatay ayaa iyagana laga rabaa. Marka baaristaasaan geli doonaa. Shaqada qarankuna way soconaysaa, shaqada Muqdisho stadium way soconaysaa, si dhaqsaabaa loo dhammaystirayaa. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.